laba ujeedo ayuu safarkan uu leeyahay mid waxaa midkan dee formalka oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca kadibna wasiiradii baa kusoo biiray maantana anigaa kusoo biiray waxaan rajaynayaa inaa insha allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan insha allah inaan aan kusoo gabagabayno wayna noo sii socon doonaan commission isku xiran oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira kaasaana haddii la yirahdo la active garaynayaa haddana shaqadiisu ay socotaa taas waa inta qaybta kale safarka insha allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan kenya soomaalida joogta waan is arki doonaa haddii la yirahdo si intii suurtagala halhal iyo si group group a intaba iyo si waxaan rajaynayaa insha allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa waa ku faraxsanaha inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aada u garanayo inaan arko oona muddo arag aada baan ugu faraxsanaha waa mahadsan tihiin waxaan idin rajaynayaa guul waa kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet